ay muddadii ugu dambeysay dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi ayaa sheegay helida warar sax ah oo laga helo Soomaaliya inay iminka khatar galayaan kadib markii ay ku dhawaaqeen dhawaantan shaqadii ay hayeen dhinaca saxaafadda inay joojinayaan ilaa 20 saxafi oo ka hawlgalay qaar ka mid ah idaacadaha gudaha iyo kuwa dibadda oo ka shaqeynaya gudaha magaalada Muqdisho haddaba walaal arrintan ku saabsan oo ay muujinayaan dadka ku dhaqan dalka Kenya waxaa wareysiyo kala duwan la yeelatay wariyaheena magaalada Nairobi Xamdi Maxamed Kadiye iyada ayaana warkan magaalada Nairobi nooga soo dirtay qaar ka mid ah siyaasiinta culimada u diinka haweenka iyo saxafiyiinta ku nool magaalada Nairobi ayaa walwal ka muujiyay sii socoshada saxaafad xor ah oo Soomaaliya ka hawlgasha kadib tiro wariyeyaal ah markii ay shaqo joojin shalay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya oo ay howlahoodii warbaahineed ee ay bulshada ugu adeegayeen u gudan waayeen cabsi kaga timid kooxa bartilmaameed ka dhigtay wariyeyaasha Soomaaliyeed dadkan oo aanu kula kulanay goobo kala gedisan oo ka mid ah magaalada Nairobi ayaa ka hadlaya sida ay u arkaan dhibaatada saxafiyiinta haysata iyo sii socoshada saxaafad xor ah oo soo gudbisa xaaladda Soomaaliya wadadtiina wadamada hadda caalamka saxaafadda xorta ah nin kastana wuu jecel yahay sheekh iyo shariif nima aan rabin inuu saxafi war ka gudbiyo oo warkiisa la gudbiyo kii baydhaba jooga dadkii wuu isugu yeerayaa waa shirinayaa saxaafaddii wuu yeeranaya shir jaraa'id buu qabanaya wuxuu jecel yahay waxqabadka uu qabtay inay wanaagsan tahay inuu bulshadii u bandhigo haddii yaa ka gudbinaya haddii nin ka gudbin lahaa la dilo kii xamar jooga la kadaalika kii ismaaciil jooga la kadaalika nin kasta oo maaragtay muxuu ahay wuxuu jecel yahay in loo gudbiyo waxaan aniga hadda aan arkaa in soomaaliya ay u bilowday waqti madow oo arrintaasna ay keentay in saxaafaddii xorta ahayd ay shaki gashay oo aanba odhan karo saxaafad xori maanta kama jirto wixii shalay ka dambeeyey maadaama wariyaasha arrintaa ku dhawaaqeen saxaafaddu haddii la joojiyo shaqada saxaafadda sida hay-adda saxafiyiinta Muqdisho jooga ugu dhawaaqeen waxay keenaysaa in ay noqoto dalka oo dhan inuu islaamso dabeedna ay la waayo dadka hadalkooda waxaa kaloo baaba'ayay dhibaatadii dadka ku dhacaysay ee caalamku ogaanayay ee lala socday in la aamusiyo ujeeddada laga leeyahay in wariyayaasha taarget laga dhigtaana intaa unbay ku kooban tahay saxaafadda horta caalamka dhan waa ay ka jirtaa iyadoo shuruucdeedu ay isku mid yihiin balse ay ku kala duwan yihiin xagga dhaqanka diinta iyo siyaasadda marka waxaa la odhan karaa saxaafad xor ah xilligan in aysan bulshadu u bislayn haddii aysan ogaan lahaayeen qiimaha uu saxafigu ku fadhiyo in aysan ku kacayn falalka haatan ka dhacaya dalkeena gudihiisa marka laga hadlayo dhibaatada saxaafadda lagu haaya ma ku sii shaqayn kartaa su-aashu waxay noqonaysaa maya haddii maya ay timaadana macnaheedu waxay noqonaysaa waxaa ugu dumaya albaabkii xorriyad-qoolka ee dadka soomaaliyeed ay u baahnaayeen wariyaashu hadday shaqada ka fariistaan oo saxaafadda xortuuba ay shaqo qabto waxay noqonaysaa in afduub dadweynuhu ay u galaan dadka dagaalamahaya oo dhibaatada ku haya waddanka oo aan danta u werin shacabka annagu haddaan haween nahay haweenka ganacsatada ah gaar ahaan islii jooga si aad iyo aad iyo aada baan uga xunnahay waxaan u arkaynaa dadka saxafiyiinta ah akhbaarta dadka shacabka ay u bannaanya gudbinahaya adduunka la socodsiinaya dadka dilahaya oo aan ogolayn in saxaafaddu ka shaqeeyaan Soomaaliya dad diila wayaala oo aan garanayn qofka ahlu tawxiidka ah waxyaabaha uu astaahilay oo dhiiggiisuna muxtaram yahay oo xurmaysan yahay oo sharciga islaamka la dhiigi karin iskada yacni dadka islaamka ah hata adduunweynaha kala lama ogolo suuxiyiin nin ah in la dilo maxaa yeelay waxaa la rabaa ninka suuxiyiin ah inaan warka sidii asaga aan rabo inuu soo tiliyo dagaalada aan dhammaadka lahayn ee ka dhacay gudaha soomaaliya ayaa sababay dhimashada dhaawaca iyo barakaca ku yimid wariyaasha ka hawlgala gudaha soomaaliya iyagoo u kala hayaamay wadamada dariska iyo guud ahaan caalamkaba wariyayaashu waxay ka turjumaan dadka aan codkooda la maqlin iyo inta dulman waxaana ay u adeegaan bulshada xamdi maxamed kadiye universal tv saxafiyiinta ku nool magaalada Nairobi ayaa walwal ka muujiyay sii socoshada saxaafad xor ah oo Soomaaliya ka hawlgasha kadib tiro wariyeyaal ah markii ay shaqo joojin shalay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya oo ay howlahoodii warbaahineed ee ay bulshada ugu adeegayeen u gudan waayeen cabsi kaga timid kooxa bartilmaameed ka dhigtay wariyeyaasha Soomaaliyeed dadkan oo aanu kula kulanay goobo kala gedisan oo ka mid ah magaalada Nairobi ayaa ka hadlaya sida ay u arkaan dhibaatada saxafiyiinta haysata
iyo sii socoshada saxaafad xor ah oo soo gudbisa xaaladda Soomaaliya. Walaaltiina wadamada hadda caalamka saxaafadda xorta ah, nin kastana wuu jecel yahay. Sheekh iyo Sharif, nima aan rabin inuu saxaafad war ka gudbiyo oo warkiisa la gudbiyo. Kii bay daba jooga dadkii uu soo yeerayaa oo ashirinaya saxaafaddii uu yeerinayay shir jaraa'id buu qabanayaa. Wuxuu jecel yahay waxqabadka uu qabtay inay wanaagsan tahay inuu bulshadii u bandhigo. Haddii yaa ka gudbinaya, haddii ninkii gudbin lahaa la dilo, kii xamar jooga la kadaalika, kii ismaa jooga la kadaalika, nin kasta oo maaragtay muxuu ahaay wuxuu jecel yahay in loo gudbiyo. Waxaan aniga hadda aan arkaa in Soomaaliya ay u bilowday waqti madow oo arrintaasna ay keentay in saxaafaddii xorta ahayd ay shaki gashay oo aanba odhan karo saxaafad xori maanta kama jirto wixii shalay ka dambeeyey maadaama wariyayaasha arrintaa ku dhawaaqeen. Saxaafaddu haddii la joojiyo shaqada saxaafadda sida hay-adda saxafiyiinta Muqdisho jooga ugu dhawaaqeen, waxay keenaysaa in ay noqoto dalka oo dhan inuu islaamso, dabeedna ay la waayo dadka hadalkooda. Waxaa kaloo baaba'ayay dhibaatadii dadka ku dhacaysay ee caalamku ogaanayay ee lala socday in la aamusiyo. Ujeeddada laga leeyahay in wariyayaasha taarget laga dhigtaana intaa unbay ku kooban tahay. Saxaafadda xorta caalamka dhan waa ay ka jirtaa, iyadoo shuruucdeedu ay isku mid yihiin balse ay ku kala duwan yihiin xagga dhaqanka, diinta iyo siyaasadda. Marka waxaa la odhan karaa saxaafad xor ah xilligan in aysan bulshadu u bislayn haddii aysan ogaan lahaayeen qiimaha uu saxafigu ku fadhiyo, in aysan ku kacayn falalka haatan ka dhacaya dalkeena gudihiisa. Marka laga hadlayo dhibaatada saxaafadda lagu haya, ma ku sii shaqayn kartaa? Su-aashu waxay noqonaysaa maya, haddii maya ay timaadana macnaheedu waxay noqonaysaa waxaa ugu dumaya albaabkii xoriyad-qoolka ee dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen. Wariyayaashu hadday shaqada ka fariistaan oo saxaafadda xortuuba ay shaqo qabto, waxay noqonaysaa in afduub dadweynuhu ay u galaan dadka dagaalamahaya oo dhibaatada ku haya waddanka oo aan danta u werin shacabka. Annagu haddaan haween nahay, haweenka ganacsatada ah gaar ahaan isni jooga, si aad iyo aad iyo aada baan uga xunnahay. Waxaan u arkaynaa dadka saxafiyiinta ah akhbaarta dadka shacabka ay u bannaan yahay gudbinahaya, adduunka la socodsiinaya, dadka dilahaya oo aan ogolayn in saxaafaddu ka shaqeeyaan Soomaaliya, dad diila wayaala oo aan garanayn qofka ahlu tawxiidka ah waxyaaba uu astaahilay oo dhiiggiisu inuu muxtaram yahay oo xurmaysan yahay oo sharciga islaamka aan la dhihi karin.